بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخياري دون سديال فير سديال ميرول بويسين أدريد كرودان وريسي لنا السلام عليكم. أكتنا هذا وريسي إيديد أم حيس بدن أون اللوال لدونا جنرال محمد إبراهيم علي عطوش أو كمتة هالجري سراكيشي هر إذا مدى قلبك سيدا إيه صوماليا هر لانو حلل أو هر وزير قاشان ديك صوماليا هنكو قبضي دولده لهمودي إيه صوماليا جنرال محمد إبراهيم علي عطوش وليك سوينياها مقالدة ميلبون إيه ودنكا سي إستراليا تي فيغا أدك الشعبك إيه كونفرق البيت صوماليا بس أو كدادا لو إن إس مركز تبا نقود بي قوتهان يونسيديالك صوماليا مركز تبا يؤدونك كروغان حالده إنك دنبي إيه ودنكا صوماليا يه أوكو وليك وريس دوني أرهم إيه ديه دم فرب بادم أو كتعلوغة أمورا إيه دمدا صوماليا إيوني قوتهان سياسة ودنكا صوماليا لغو سيديال برنامج كاسي انديال قروبة يه أو جنرال عطوش حتى قدك نيكمو قجي لكن ولي إيه لغو سيديال كان شاقاهنا إن جنرال عطوش إسو ديار إيه قدكنا دقيقتك بعد ده قلو دونا دي لا إيه رالك النقضة صاحب يال أمريكا سو يسين روبدان ولي حتى قد كتوس انك جرى مقالة ملبون ودان كسي أستراليا جنرال محمد إبراهيم علي عطوش وزير كحيان كي هرأي قاشان ديك صوماليا أحنا سرقال سرق أو أقوان لي أرمها اللي تريق جنرال محمد إبراهيم علي عطوش وليك وري سدودوني أرم فرب بادن أو كسابسن سياسة ودان كصوماليا يقود هنگ نبت قريد ودان كجرت مركم كورايت جنرال عطوش حكر نواو تي في جا أتك الشعب ك كونفرق بين سوماليا. فلاس مهاتي اسكو كهدل انك استوى ماي مايكا كدباهاي لكن انا افكا مايكا يكي وراي سيدو دونا هذين مهاتي ديك الجواب سؤالين كوريت اتكان كورانقات سدقين سيديالكي يو نين ديگان مودان اي مركان كوريت وليك ورسدي سؤالين كوريت ولي وها عطوش ولي اتاها لان سرقال او فشالة اه او اي ارق اه ودنك سوماليا تاريخيا لباتوين ايو مرحلة شرق ديسنجيها ماري سألون قريت ولي وها صوماليا دولة نمدي صوماليا كهر حفظاقن كي دكي صوماليا إيو حيراركي يولا هذا جرم انتي انو دولة نمدن قادن صوماليا وليار أشرح هذا نوسين. بسم الله الرحمن الرحيم صوماليا ودد ولعال أو صومالي ليرانو اسكو لقاء اسكو دين isku dhul ah laakiin kala qabiil ah oo qofba meel degan yahay oo isku maamuli jiray intuusan isticmaalka imaan ka hor qodob dhaqameed
dadyo iyo xeer ayaga ay leeyihiin isku maamuli jiray, qolaba ay meel deganeed soomaalinimadana aad ugu weyneyd, qabiilkana sharaftiisa iyo la dhowri jiray mataqaanaa wax allaba hidhao, kuwaasoo lahaa xeer qabiilkana u isticmaali jiray mataqaanaa insurance waxaa la yidhaaha, amase mataqaanaa caymis qabiilku haddii qofka qabiilka kale uu ka dilo ama khalad dhaco, magta iyo waxoo dhan qabiilkaa dhiibi jiray. Qolada kalena waa laga raalli gelin jiray, meeshaas waa u isticmaali jireen. Waxay u isticmaali jireen haddii lagu soo duulo inay iska celiyaan wixii cadow ah oo dibadda uga yimaado, kusoo duulo inay iska celiyaan. Waxay ahaan jireen dad walaal ah, dagaal weyn oo siyaasadeed ma qabin, waxba ma qabin. Haddii Soomaali isqabato ama dhibaato dhex marto, waxay ka imaan jirtay ceel biyo laga cabaayo maadaama ay ceelasha yaraayeen, ama waxay ka imaan jirtay soohin beereed ama beer ay gashay lo ama geel ama yani xoolo la geeyey oo laba qofood isku dirirtay. Meelahaasaa dagaalkooda u badnaa, ma ahayn dagaal oo mataqaana qabiil la isku dilaayo, qabyaalad ma qabin. Waxay ahayd dad Soomaali ah oo walaal ah oo ku nool dalkooda aan dhib ku qabin intuusan isticmaalka u iman kahor. Okay. Saasay ahayd. Okay, wali kor saday barkum. Okay, lixdunkii wali bilaabatay dowladnimo bilaabatay 1960-kii, wali muuqatay Soomaalidii nidaamkii dowladnimada ee oo dimuqraadiga ahaa iyo nidaamkii qabaliga ahaa inay isku qasmeen dowlado musuqmaasuq oo dib u dhac in wadankii micnaha ee ku dhalatay qabyaalad bilaabatay, musuqmaasuq bilaabaday, dhaqankii xumaaday. Markuu ma in sabab ee Soomaalida in dhaqankii hordhaanyar haashatan ha ka guurti, dhaqankii dowladnimana iyo indeerna dhatu ku bati oo wadanshana iyo jiritaansha ba halis galay, may sababi dhibaatooyinkun Soomaaliya ku jara? Dhibaatooyinkun Soomaaliya ku jara way sababay. Dhibaatada anka weyn oo Soomaaliya geedka haysata way ku koytay dhinacaan leerow dhadhigow mudug iyo ku koyti. Soomaaliya dhibaatada iyo dhan way ku waa dadka mudug dagaw iyo ku koyti. Dadka mudug dagaawa way iska suubiyaan intii isticmaalka ankoyna. Qabaa'ilkii jiray qabiil, qabaa'ilkii jiray dad ku mid ah, iyaa meel kale oo dad kale qabiil kale deganyay, iyaa mado ku naqdeen boqortooyo ka suubiyeen. Dhibkii meelaas ku bilowday iyadoo liinku dhaliina oo dhibkaas jara oo layska diri iyo talyaaniga kooy. Markii usa talyaaniga kooy oo usa dhulkaha gali, way badiiday inii yacni dadkaas mudug degaay talyaani markii kooy iyagoo isdirirsan talyaaniga la hebgalay bal heliisiina iyagoo ishaysada boqortooyadii meelli ku jartay iyo dadkii oo iyonmis argaayan ini la qobsaday dadkaasa dhibaatada ku kooy. Talyaani markii kooy askarnay ku qoladii bal heliisiina lankii meelaas mada ku hayin talyaaniga qobadii walka shaltabi cadownimadii meelaas ku bilaawatay iyo dadkii meelaas deganaya inay hatana markii xornimada la qaaday dowladda gambadadii kalantiyo galli dad is aaminsan lahayn inkastoo Soomaali iska ahayn dagaalkaasa dhibkaasa ku kooyay markii arday horta Soomaaliya bushay meelaha ku bilaawatay. Waayahay adoo mahadsan eed aan fahmni su'aalasay jawaabtiya hanaganoy dad kun la eerow maymayka ka hadala oo koonfur galbeed Soomaaliya degan ama koonfurta Soomaaliya degan ha ku bilaaw min beledweyne ilaa iyo xuduudaha Kenya iyo Ethiopia, wali muuqata in iyoo dhulkii barwaaqada ahay asalka deganaayeen dhulkii laham qaxan lahaay webiyaalka maraayeen oo beero abuurka iyo warkasta kafay lahaayeen xoolo kafay lahaayeen, in markasta baahi iyo abaar ku jarta oo dadkii gobollada dhexe oo dhulsho beer aan lahaynay biyo aan lahaynayna ladanyin, dadkii dhulki barwaaqada deganaayena abaari baaha ku baaha waasiyin, may sabab emadun in dadka reer koonfureedka ah ilaa iyona lixdunkii ilaa iyo hata iyo anku hooseyaano dhibaato joogta ah aan ka noolyihin? dadkun oo barwaaqadun ka jaray wisho 19 ilaa dowladnimadii ka hor bilaa way ku qabadaasi dhulkun barjeenbi waxay ku qaadanay aalta jubo way baayana dadko nidaam leh oo nidaam dowli camal aan
dhaqamaa oo shuruuc leh, shuruucdii oo muqoranayna, laakiin way bilahayna shuruuc oo arday dhaqanka ah, zebiyo waro sidii kuwaraabow beero sidii ayin obeen lanka dhulkaas degow waydba beledka ku gadan jiray sokor keliya iyo caleen iyo bun lay halku kooy jiray beledka inta kala haysay dooradii arroogda malabkii dirwishna leeyi beeralleeyi xoole arrooga yacni wardowle usul raw iyo walaabo usu interesa raw majarna waydba hayan lan oo beertiis fardaw walaashii helaw oo dhibtiska nool bakaartiisa guuta marka walaawun siyaasadan i walaawun listaba ordow i khiyaarada badan dadkaas haduu makasaan laakiin dadkun gobollada kala ku kooyay oo arday gobolsho beerna an lahayna xoolo shiridii u haystaan oo dagaal badan jo ma mari dadkaas ayaa arday differenciga dadkaasa more aggressive iyo iyo weydiskataas marka haan way bahayna dad oo nabadiyo qabo oo barwaaqo haysada qol dhibaatay ama qodlo mushkil kale muqodlo berzeb dadkaas oo markii la fiiriyo rajimada soomaaliya ada fiirido markii aada dhulku mudug ilaa gaalkacay ilaa horfiyo dhulkaa markii ada fiirido dad ka degaa war ma qobaan way qobaan waleexdow qalli ama way qobaan waleexdow baraag wayb waa business mandate waay dad oo yacni beec rushtan hadduu ka dadaala waaye dad kun oo arday koonfurtun degaan wayb waa dad oo bulshada iyo community mandate waay dhaqansho waa shaas shal eh marka lankan communityda ah waxa waaye wara ley wartaas wayba leta awa leta way awayb waa presidente iyo warta lan iyo leta fad way leta wale raw sagaali leta sagaalada wayb waa comitante centrale ama guddigii dhexe oo arday wartaas madag u hay wayna tawalle ahow fatiir fatiirkaas wayb waa populationka meelaaska nool oo societygaas wartaas walku qodow lankasta wartaasa qoday isagoo laka qeymaya xoolihiisa iyo cunto qofoo dusiyay marka dadkaas dad oo wayb hayana organized eh oo arday nidaam leh wartaas lanka fikira oo ka qoysda walkana xajar nidaama lahayan laakiin nidaamkaas nidaam qoran mahayna wayb waa oral yahay saasana ka dhaqama jiray marka dad dowle isku eh walkasta haysta yahay marka barwaaqadaas iyo sheenti inay hata dhaxan markee barwaaqadii iyo habkii oo kaleoo emiladii isbedeli roobkiia isbedeli walkasta isbedeli dhaqankiishoona ku tabeen kan dowladnimada iyo wareerkuna galeen thats problemka sheeni kaasu iidoo saas ete iyo ayadoo arday dadkii liider ahay oo jare jare dhamaadeen dad liidarre eh oo qualitydo heer sare ahayn oo arday dadkii hore camal ahayn iyo koy taasna way sheentay diyaanigii koy iyo dadkii immigrationka hagaray iyo sheeni warahii libuu jiray mayna ree bakaartii libuuyay mujarta markii ataad reedan fiirdo arraasi lan gaal jad ejaad ama oo gaala jaada joogo marka isbedelkaasa sheeni okay generaale adoo mahadsan barnaamijka eedan dheeriyey oo ku wada fadaana inuu aan faa'ideyna dhaxalna aan reebta dadka soomaaliyeed dhugun sidahay gaar ahaan dadka koonfurta soomaaliya degan oo taariikhiyan warbadan taariikhdiyo la dafay ya fadaan inay walan sharaxna su-aalaana kuwarsada waliba ahaa 1916 markii soomaaliya xorriyadda qaadadaasi waddanka soomaaliya siyeed gobol yahay weli lasoona siyeedkii gobol intum iyo nayl iyo siyeed gobol la kowaaday hataba nin sheegi kortay xilligii oo siyeedka say gobol la baabi'iyey oo goboladun la badiyey iyo sababaha sheentii in gobolada la badiyey ada ilaan walihay tahay lan sarkaal aho xoogaal an ay ahayta marku taariikhdaasay haddii dhageystayaalka ama daawadayaalka ama la qaybsana ma sharxad inoo say kortay siyeedkii gobol iyo sababta kaliftay intum siyeed gobol la suubay iyo sababta la suubay yaaniga dhulku markii ku tabaay koonfurta way bahaadi jirtay lix gobol ahayd lixdaas gobol way la shadex jiray banaadir way laku xukumi jiray daafeed maka jowhar dhulkaas banaadira laiska raay wayba hooseedaasay xamara lagu xukumaay alta jubba way laku xukumaya dhulku dhalgeda iyo bay iyo bakool walaawo lishalguli magayaalkoo lidii way la erreeyay jubbada sare iyo la erreeyay alta jubba iyo la erri jiray way jara jartay way la erreeyay kismaanyo way lagu xukumi jiray jubbada hoosi la erraay gaalkacay way lagu xukumi jiray muduga lagu xukumaay iiraan way lagu xukumaay saasahay dhulka kale oo korjaro way la erri jiray
magawal ku bedeli laakiin markii hore Talyaani dood way dheer jirayeen majoritini iyo dheeraay dhulkaasna weylo ka kuma jiray barigaas la xukumay markii laiska daray lixdankii Somaliland iyo Southka laiska daray lambool oo ku kooy Timor iyo may dheeraay qoladan dheeraaw lama gobol oo noor ku kooyti ha tabgar iyo qoy galbeed lama gobol oo maalin hooy halo ah ka deegaay tabgar iyo qoy galbeed lama gobol oo noor ku kooyti iyo lix gobol oo dhulka ku kooyti laiska daray sideedaas gobol iyadoo jabta oo dalka saaska dareer oo kun sagaal bahayeen saasahay sagaalkii markii gacaanka ciidamada dalka qabsadeen oo arday guriga xukuumka muddo kabacdi weylo ku wareejiyay sideed gobol walaantu markii sideedda gobol lain ka waalay dadaal laakiin naas muujiyay administrazione ama wal maamul aal imperi mahayn dadaal laka laali geliyay qaalti jubba markii lashambooyay inay kada goona dhingooya ayaa haayti ujeedada aan kugun gelada markii goona dhingooya hatana bakoola la gooya saasa linshishal gooya ujeeda siyaasadeed oo qabaa'il ama dad linka danaya wal ihwaaday war dowladda soomaaliyeed ama ummadda soomaaliyeed faa'iida ka jarta maayno administration xataa maamul aan dhaqaalaha wal oo ka haboon maayo marka ujeedada aan kuweyn dadaal la ka raali geliyay saas lay bahayti dhibaatada oo soomaaliya haysata kumidata saasa linwaada okay hadii aan nagada su'aalay waday waha may sabab aan ah in dadku oo koonfurta soomaaliya ka nool oo dhulka barwaaqada ah iniyo hoggaanka wadanka soomaaliya ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare iyo nagana markastan iyo nagadan dad oo gudoomiye baarlamaan ama jagooyin kale lay meynaha lindhiibo oo awoodi waayaan iniyo hoggaanka wadanka nagadan maadaama ayuu yihiin dadka anka wax soo saar badan ama anka dhaqaale badan ama anka nabad jeel ama tiro ahaan la erkor dadka soomaalinimada ka tiirsanta biyo waaye may aan sabab ah iyo mar kastaba hoggaanka wadanka lagu ilaaliyo daakhiriga hayti cabdullaahi ciise allah yarxamu sii ku hayay prime minister markaas dowladdaas markii la dhisay aad markii adag fiirido way la dhisay lix wasiiraa la dhisay oo lagu waaday arday yacni way bakiin sheegay khaladaadka meelaha ku bilowday lixda wasiir la dhisay way barnagadeenna sidi lang oo hawiye iyo lama lang oo daarode iyo lankoo dir ah haalay bu wasiir hayaa wal kale lankdadkun adag koonfurta markaada dibarata lankoona maha ku galna lankoona wasiir mal ku weelna sababo sheeni federaala fadaalna in iyo iraaq iyo kalifaada sababta meylo ku kooyti
federal fadan ama way fadan autonomy regional autonomy fadan ma kiyo raay inta wal qwaye ma ke umu todon mizan shelle dul show wini inta so siyasi markaas joge hatta lan kon wal sir mal kusen litil lan olo toro de way pa kumid haye abdullah ciise iyo lan kale lamaadi way pa haye isku baxdo isku jir ku haye lan kon shaal jumaali haye لما لن ويبهاينا مدهاي ويبهاينا تكون قريب كويو نكون ويبهاي لكن انا جوجي هاي هانا لقوال وزيرو نكون وال اغنور جري وال بمرسين اوكي ومكيو كيلي هاي جنرالي بكمي لا سكو بلا وضو ها بلا سكو بلا وضو بلا حتى تريرا اوكي عدالة الدرق عدالة الدرق فربضن يتر سلاسي او ميدون او ماي ماي تيه oo koonfurta Soomaaliya kan doorsada sheegde xasbiye may leega markii la era tumisa diidi lan oo SYL as asti todoba kumid ee wali hayna dadku oo koonfur galbeed Soomaaliya haya markii la fiiri Soomaalida kale iyo nay haan oo reer koonfur galbeed ah aqlabiid leegada as asti reer koonfur galbeed ah hayaan may sababay iyo aqlabiid xisbiga wadanka xurriyadda Soomaaliya geysi tumisa diidi lan haddii todoba lan ka hayaan in cadaalad darradaasi la jeesiday markuu erro korne cadaalad darrada iyo tirsada hayaan Soomaalida kala ba min jeesine oo gudaagana ama reer koonfur galbeed Soomaaliya cadaalad darrada ee dhibaatooyinka iyo lugooyada iyo gudaasho iska hayaan Soomaalida kala eed ma leh erro koreen su'aal wallahi lama horta Soomaaliya sidii ba adda wallahi burburi oo dhibaatooyinka jeesiga way ku wasitay shay way sidii shay way ku mid ah go waxa way cadaalad darro way cadaalad darro ma ishin cadaalad darradaas oo ka sareysan qabyaalad qabiil ma qabyaalad qabiilka ilaahay ya sheeg sida linka tarjuma quraanka sheego hoob li qaado dhimada ilaahay ba ku sheeg laakiin ku nabadalni qabyaalad iyo qabtan qabyaalad ma ishin laakiin way baa cadaalad darro soo biya barkir lan ku ay xade way inta ay xade in ama iska cidiin ama arantii aw sheeg shaqada ciidanka lanka oo ku aqoon badan oo yalla kala dhigay markii dibadda nis qaado lanka kale oo qabiil shoo ay jeey lanka wasiir magada lanba way banagaday ta ciidanka jaaruri meelas qabiyaalada ku qoyti iyo cadaalad darro walaal yar qaybsada fadaay mal qaybsada lankasta qabiil shii hada wasiir meelas way markuu way guu aha cadaalad darro oo qabiil ka saleysan may kale ka jira xaasid nimi ka jabta markii rizqi ilaahay qeybiye لانك إلهي والسي والفيني سيجهل انت بوشاني الله مالك ولا حلايس سديد انك بيس وين او سومالي جيت هاي سديد الشيء لكم مالك كوفر قلبين إيه دكم ملوك كويو اسكو عرق تمام لكم كوفر قلبين ويبواه ولا يليس كوكي وين بادنين تبين ليسكي اوغاي اني اولان مالك ايو تفكر لك بحجران لكن مالك ايو نتيو ابت ايو اسنبه لكن مالك سومالي وين تنبودوبان Somali winter halum wal mahallaa laakiin iyo wal mahallaa marka dibka halka badan iyo haysta way buu ah dadku way qabaan u shaada ninkaad wax ka taaban kartaa loo dibta iyo qabaan laakiin qoblin dib ilaa ay u soo wadaa iyo wal kale hoos ka soo biyaaya dan crash ak way dibaatada ay ku wiiq oo Somali haysto taas okay generale aba umma hasan arrimihii military iyo gala doona aba takhasus ka hay intii laakiin arrimahaas ay noon gudubna wali faday in aan ka su'aalo meenaha tan ala sheegday oo qabyaalada ah oo lan bixin lin dib in adeer shay oo walba mustaqbal ama lahayn in xilin dib oo hata wali la dooraday baarlamaan federaal ee Soomaaliya ah magaalada Baydhabo ee xarunta koonfur galbeed Soomaaliya way la ku dooraday 69 xilibaan iyo naysiyad oo aqalka sare ah seen aragahay qaabkii doorashada Baydhabo ku dhidi iyo doodo far badan iyo dulmiga dadka badan sheegadaayaan iyo dad badan oo aqoonyahan ee oo qiimo iyo karaamo lahay meelaha ka reebi dad oo runtii iyo aqoon ahaan ku hooseeyo meelaha ka baxan arrimo far badan la ka eedayahay si aan aragayso doorashada bay dhaw ku dheedi wallahi arna horta sidii ay doorasho ma aha qoran markii doorasho way leedahay qof oo aad dadka oo qiida horta walaal loo wadaa ama baarlamaanka la galaa way leen galay ni umud marka uu ka horreeyo Soomaali magaa Soomaaliya dalka kale markii Soomaali haa inii dalkaas wali qowda Soomaali Soomaali way horay tii sheegay
walaal waay, dad wada qalbi waay, isku diin waay, isku luqo waay, nisna diin, walaash difference male. Soolo qabiilkii ilaahay sheegay sidii ka talagalaysan lahayd in isticmaalo hayn, ninku meel la qoqoy, markii Soomaali hadii buddigil iyo milfu walnaga Soomaali walnaga tii, hadii mudug dadka diga walnaga Soomaali walnaga tii, cadaalad hadii bal leedahay, adigu Soomaali badan yihiin, horta binaanka dhibkaasi qofka gudaha markii la hadlayo. Soomaaliya doorasho ma ku dhiin, maana ku dhiin waqti dhow. Wilisheena doorasho cadaalad iyo abtudho ma sheegin. Markii aan magada hadda doorashada aan sheegas. Doorasho ma ahay waa business waaye. Lanka dibutaatiga nagadaw oo beesada dhiibaw, tuman kun, labaatan kun, boqol kun dhiibaw, waa in dhiibe. May ka kallifin nus boqol kun dhiibaw dibutaati nagada. Haddii boqol kun isu dhiibe, may ku hele meel cusub business ma ah dukaan ma ah why you are paying may boqol kun in aad dhiibto in aad umuto wal onnaga to beesa dhiibto may kii kalifin lanka haddii dukaan furada badeecadi kada badeecadi sagadgadeen faa'iido weydiiya dan business waaye maahane wal umuto linka danayo ma ah lanka dibutaatiga nagada beesada dhiibi eesika gali beesadii safade kan oo qabanqaabiyey inay cusubkaas sheena dadka beesa si dadku usu aruuriyow oo quality cho yar quality laante eh aqoon laante eh ama waaye aragnimo laante eh ama walaalasna walaa usu aruursada way buaha usiina ini usa business day ka socodsiiyo sidoo arday meel ka deen marka ummado mar an danayo hay dadka iyo danaysado hay aniga aragtideyda saas waaye okay walaa un an ka gaabsanay shabaka generale iyo kubidat dadka saasu kasti ada oo mahadsan kulli dad fayla oo saadaalada la handooreedina ka jaran dadka bari aadanka isku mid ma ah dad xun iyo dad fayla ma daba galeen laakiin wada jirtay hadda in wadanka Soomaaliya doorasho ku jirta oo lan tartamahay jagadan koreeyta ugu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in hadda meenaha aan koreeyta iyo oo madaxweynenimadina haddareerta tusaale ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan wali erayhe musharax ya aha oo madaxweyne iniga kale wali jarahe mudane Jawaari inkastoo uusan salaxna iyo xisbishay yoon wali leeyin onoona musharax gudoomiye baarlamaanka meeliyeedaha haytii wali ku kooyay kala fikrid duwanaansho haytee fikrid xilabanadaasi la kamidayo awoodiyo la kamidayo siyo in helan jagadan ka sarreeyta waddanka Soomaaliya ad madama ay tahay qabiir ah tan oo way ciidanka nagaday deputaatiyaasha duuga yacni oo shan gool deputaatiyaasha marka aminka lahaa sidii markii la hadlo majority la ku hadlay minority ma ku hadlo ana ma erno dad xun dadka dhan xunyiin ma erno sidii laakiin qaabka dareero majority ma fayn doorashan way leedahay markii one man and one vote la suubiyo dadka la diiwaan geliyo lankasta xisbiga ka fiida baas aan diibna oo la doonado daafa doorasho leedahay tan doorasho dadban oo qaab adduunka meel iyo ku jarta aan lahayn waay marka waa nidaam cusub markaana saas ka lahaa meel la ajeeda dad aqoonle ka jira dad fayle ka jira dad ilaahay ku qabsadaa ka jira aanan ku qabsadaanay wala meel ajeeda aan ka saarnay ka jira kulli wala iska dhex jira kulli ma fayda maala wada xun kan meel aan ku bahay waakiin helay Koonfur Galbeed horta siyaasadda sidii ay ummadda marka la hoggaamiyo way buuxa in la talado may ummaddu dan aan ahayn go Soomaali may dan ahayn markii Soomaali ku hadal secondary may gobol ku inuu isku galeen dad ku hasan doorade may tan tiyo ebta may xaq in leeyin walaajiyo xaq in leeyin in la qaado in ummaddu kala xaqsho la ka qaadnay walaajiyo xaq in leeyin markoona leen dhaafin markii lanka hoobad dhimada dowladdiis dhalka xaqa aan lahayn sida xaq ah yaan qaybsadaa dowladda Soomaaliyeed oo muddo Soomaaliyeed oo dhanka dhaxweynta lan goona aan la madla lan kasta walaay ku soo xuquuq ka dhay shubal ku soo dagaw iyadoo Soomaaliyeed la fiiriyo iyo hadana way leeyahay baahanya in lan kasta walaay ku soo xaqa dhay cadaalad ka sareey lan buu walaay ku soo xaqa dhay tasi hadii la helay 4.5 walaal ka qaybsaday sidii la ka heli intii lagu deero sidii lagu baxo in la suubiyo ee dhayb
tan aan falahayo taas ee generaale ee mudane atosh tan aan falahayo wali ee maylin iska jeeno waay ayna inis jeeyay ayna mas'uulku ee lamadaas ay lan in inis sheena oo hal fikrid iyo hal musharax iyo hal go'aan wada qaadan mas'uuliyadaas ay lugfadeen haddii xilibanadii oo maday lahay lamada lan mas'uul safadeen ala diyaar nga tani ala hamar sagay hal in la jirto in la jirto way buu dadku koonfurta oo ka nool iyo dadka iyo
Soomaaliya fiiri ma kale kii sheegay digli min fulay aniga oo hadda walba amaan aan ka gaar lanka dhex gala hataa malaaga ku nagada kor lanka oo bahi oo dul kal seed malaag mu ku nagada kor laakiin way algaas la digli min fulay ka dhex daladi oo ka kori oo hadda malaag ee malku helo Soomaalida kale waa waa marka dad advance waay society ka faa'iido markii runtu la yeeshay marka way bal faday dadka aqoonta leh oo meel fog for example mitsbiach waa ka xumahay dadka aqoonta leh meel fog ay la fiirinay sharif xasan ki isdirreen ay la fiirinay ki jawaari isdirreen umurtan tiyo halfiiri umurta ay dan an ah ay macquul ay wada koro ay ka fayle aqoon han siyaasa han ay ka fayle hal xamideeyo walaal ma hal mideeyoy division ka oo hata lowdo digli milfo faa'iido ma ka jarto waana ma tiraya dadka reer inaga tigni faa'iido ka jarto way hadaaday RRA dadkii dalka xuray kan dagaal wal ku qobadi baal dhalinyaradii oo dowlad ah dir si ahay markii iyo iskale oo iyo isqobadeen oo iyo isbaabiyeen inta ka dhintii markii iyo dalka ku biyaayeen dadka kale ma ku dhimanno markii iyo isqobadeen way ba sheegay Allaah yarahmu shaati way ba sheegay ila ka dhex raaw Allaah yarahmu meel dhaay hadal daro xabsi aje al madow sidii iyo isqobadeen sidii iyo oo intaas as daray wal shal qobadan wal way iyo isqobadeen iyo lo shal raay marka markii lo shal raay intaas oo qofooda dhimatay siyaasadda Sharif Xasan ha gali oo usmi ra'iisul baarlamaan nagada shanti sidii lan iyo ishaysadeen xaasidnimo iyo batiyo yaal in iyo wal mis ograane shanti in Sharif Xasan iyo wuxuu nagada ra'iisul baarlamaan marka nagada wal amoodi okay marka way la faday su'aalo su'aalo meelo ka warsada maxamed cali atoosh generaale anay aad baydhowo iyo isla roogni talii ku xigeenkii yahay tii nabad sugidda Soomaaliya dawladda madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Sharif Xasan shaqaalaha gudoomiyaha baarlamaanka yahay saalada socota xilligaasi Sharif Xasan xilki gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku tabi wada kabiiray isbeesiga Asmara hadii aan reedna ka nagana xilligaasi hadii Sharif Xasan isbeesigu argagixsad iyo xulufadii uu soo kabiir lahayn erro kortay digli mirifle Soomaaliya meelfele deeri lahayn oo walaawum oo shabaab iblaay madal lahayn mukoy lahayn inkastoo falgariin caalamiga jirta way buu dhibaatada ku oo jirta way bahay tahay Sharif Xasan markii uu bahay oo maxakim kubiiray oo bay dhawa ku tabay meel sida ay dawladda jirta ku tabay ku aan ku shideer yahay tii dadkii meel roogi la qosqulo taladi oo dadku u soo masir shuhay maayn dad kale la taladi oo Soomaali ah meel la tasay meel markii seedan hadana asmaray ee problem ki dawladdi isnaayti oo jirti saasa la kitumi iyo ka baba lanka bani aadam ke markii u soo walahay talada u sahay shiree ismalle wala leey Sharif Xasan u soo malle talada shiree talada way ba ku haasi umurta ku haasi laakiin umurtan way ba ku halaysan inii walaagi iyo khalad ee lanka an sheegan walaagi sax ee galan la ka sii yaqay hadii khalad iyo sax lanka war alla walaa u soo biyo aw leeyle ee musharaxa iyo way taalay inii u soo saxay umurta si dunyaas marka umurta way lufaday dadka madaxda ah sida odayaasha dad kun rooraw baahida sheen lanki wala siyoobo lanki kale raheen marka way lufaday unity hub la way digil imel fi ay isku reerinay meelana isku qutaway walla ay qabsaday haddii iyo fadaa inii u meel jeedaan aqoonti leeyin dhulki leeyin dadka geeka Soomaaliya hoggaami koro waa ha noqoto daacad ha noqoto wal kasta Soomaaliya digil imel fi hoggaami koro haddii iyo midowaan laakiin haddii iyo siin dhulka leeyin la jeedee si lay hadaan okay leedahay nagoy lixda gobol ka soo qaad lixda gobol ka soo qaad lixda gobol wal aan sugnay dadka iska raheen wal iska diri lixdi gobol afadaane la arri lanki la diri oo kooy xamar ii oo lixda gobol dadkii haay mas'uulki tahay iyo way kooy xamar oo sigya is sharax may soo biyay sidii gobol lanki ya saxiixay way way taariikhda ay la qariin hal sheegoy geesi markuu saxmar kooy ana fidi aragay
design لهذا قولها درست سدي صحيح لدي شو هدرس مبتلا وشو كله تلو ذي ملا وراك النجاة بأرنا وأنك مشيتين بيك كوريتين في الكونتراديكشن خصوصو بيا يجسي وين بقوا هذا لي تي في لا هذا لا وين راي لانكي شريف حسن هدي مش سدشان دلان ساسوي لنا ولا هو دوبني ميديا كتير أنا يلا دوبن هاي ولا يوصل راي أتلو شو صحيح لكن ما كله تلو أوكي. جنرال علي. جنرال محمد علي توش. سؤال سا يفضل. تأرتش ومدتي أو كونفرق بين سوماليا. ده تاريخ له. لانكست بحمان إسمان ولا يسوسوبي. له لكايول لك أول مريوا مس. ده تاريخ بن الله هنا. والبون قرانو ولا جيوهام مريم بأنك حسب تمانوي. سأنا رجع ترتو مدن ومدت عزيز. Umutung weh barren abuse badan hamarin umutung maskantal ko opsi marke ada red in 1996 marke hukumat la qaaday welle ha ko daas magalada baydhow red oo xisaab kun sagal boqol lixdan ki marke la qooday dowladnimada la qaaday ay baydhow kumisaar ku nagay oo dadku un dhalay marke lankasta lanki an dhalay lay kumisaariya li dhawayay ay ku nagaday way ku nagaday mustafa sheekh ay ku nagaday way ku nagaday kaanki markii haddaladiina halko lan kale oo leedahay abdii ee ray cornela ay markii kaanki la isku kumsaari ku nagaday way bakixay tiishin way bakixay ali ali aan ku leeyahay afartaas qof lan aan hayna oo kumsaari ku nagaday bay dhaw majan meeshaan markii usulanka kooy hatta usaha kale meel oo xafiiska gal way leedahay وريا أب Somali كوهذا، وريا أساسيا، قبل كاس دكتور معمولاي كل ماي ندكتور أفكون مح ماي تك مح من كهذا لنا ومحات اللي كهذا لنا، ويلين جيس حتى لانك عليو هو بل هو بستيشن كسيد، وعلي بالوينا هني لا ما جاش يتبتر، دكتور مكة مسكحيا بوا با وبوا وين قال دكتور لانك أفكون كهذا لو بني يو كستو جب بلا ما جاش يتبتر، لانك إيران شو هي؟ أو أرد يو كتلة أو أقول تلة That's the problem. We go high slow, we do downward. We go. I don't keep you. My I don't keep you. You see this? It's done here. That's what we're working. Like if you go in, we'll tell the government. Or we'll have better. We'll have respect. But if you don't show any respect, pay me young. You're in bad. We have to say Muhammad Sheikh Mukhtar for sure. So do not say that. By the way, we buy. Who are we buying? What happened? وقت بسوي ذي ولو كنت جاهي أباهي هو أبسان دبا عن نغب وبرا هو شقيري ملك عن نغا عن إسقيم هو أموت إسقيميت لما بيدي كمولي اللي كدوسي وطن توسس تدكور بودو هاي لألوك تدكور ولا سبيل نفتها موبع ملك أموتون يونيتي أباهي كو شقيري لأن يونيتي كو شقيري هاي ما عرغو هاي كي شريف حسن اسمه بدان جواري أنسى هذا كي جواري سبودان شرف حصل أنسى هذا سياسة اللي وين اللي بكيرو شاي إلا كلي شاي كذا مو مركب فضاء مركب فضاء مجاب كذا this is doesn't work ساس من شق ياسة that appointed dealing with them أنا يارب أنا جرت أبغى جرت على اللي شو تنازل واي هاي جنرال ما دون وري قرانة ها وري كوجود بنوي أمورك تاريخ ليه سياسة ما دون إنكي إذا ما دي قران أذ وري هاي تي جنرالدی، افسرالدی، این کوریه و دنک تریانی که ملرای مادنا کلید لرایان ملای نیا دکوباتی کم اسکار بگو ایله زمیری ولی جرت این هت سومالی کجرم جنرال او اسکول ابد جانسن او هلیگی دلودی سیاد در بربراسی مقاله هگلی او هت نگیر که جنرال او آدکیل درجه مرکم اس بربر نگب آدکی او مدت آفرتن سر اکادمی هم برتر ایله هر کم دیرت جنرال مک دیرتی إلاً كبادي كوكوي أو ولا شيء مذهبينه أو مذهبين يركي سوماري همراي جنرال سيء أوجيك إذا من سوماري هو جامي هاي كوارن هو جامك إذا كسوماري. أرتا وين فضيتني أنا كي صح كل سجال بقول لحدن كي أنا مكان كليد هذا وقدم بوي كل سجال بقول لحدن كي كليد أنا كوباي ستلنا أنكوري تي أوكلي لحدن كي كل سجال بقول قدم سجال كي لحدي سدحلي لان أو سوماري أو كوريت أو كل داس كله ويبهاينا موسى حسن يويبهاينا عدم موسى
iyo geel sidiidaas langa aan ka horeeyay kuriyada aan ku bay galay iyo way galeen 1900 iyo iyo konton iyo 900 iyo galeen ilaa 60 iyo ka jareen markii waxa uu madal qaaday saraakiishii ku kuriyada ku bay ku bay aan ku dambooyay dhalantii aan ortay mahayna ciidan iskoola dhigay markaa meel laskiin saxo fadhiya laakiin okay ma san san markuu kiin sheegay ummadu darajada way la ka dhiibay hablada hablin dibalada nidaamalada ciidanka nidaamalada haddii badiida nidaamkaas si loo qabrimo way buuxsada dowladda aan dhuntii oo Soomaaliya dowladda ku dhuntii darajada iyo ciidanka iyo nidaam soo baxdo markii aan nagana ciidamada darajada iyo anna markii aan wasiir ku xigeenkahay oo aan roogi wasaaradda gaashaanka dad badan oo jeeg ka jarane oo way ba jiray dibadda ku kooy anagoo wasaaradda roogno korneel la siiyey hatana jeeg ka jarane shaqana korneel ku bilaaway oo Ameerika ku kooy ama hanu gudu ka jiray dadkii oo dagaaladii arday gudaha ku dareeray dadkii galay jananada wal isku dhiibi laakiin wal ka dhiibi male way buuxa wal isku dhiibi waay way baahnaa si markii dowlad toosan la helo ama wax fiican oo waan fahmaasan la helo ayaa arday iyo la saxdoona markaan nagato jananada la dhiibo dadka dhiibo way ba ku mid hayay madaxweynaha hadda rooga way ba ku mid hayay madaxweynihii hore oo tagay walba lama lee inay janana dhiibo dadkee iyo baba madaxweynuhu ku bilaabay marka sidii loo layba tacaalayaan lanka inay janan ku bilaabo kal sida madaxweynaha saas aan fikirin inay tacaale laakiin saas ma aqoon okay arrimaha arrimahooga ciidamada ciidan maxsanta generaale inkastoo su'aal la sayay oral law arrimaha madan wada galaana ciidamada sida uu socoto dowladihii Soomaaliya hamar yahay ku meel gaarka haya adiba wasiir ku xigeenka gaashaandiga ku hayti ilaa ay aan ku dambeeyay wada jaray ciidamo ciidan far badan oo dowladaha adduunka la xitaa barow Djibouti Uganda Ethiopia Kenya ilaa iyo meel kasta wali aragnay in ciidamada markasta hublo siyo tababar dhigina tusaale ahaan koonfur galbeed Soomaaliya Shiliidiya digmo kasta oo digmooyinka koonfur galbeed ee ciidamada lan suubi oo dhowr boqol wal hubeeye magaalada galaayaan howlgal ma suubiyaan ciidamadii hatan haa kala tababare wal hubeeye magaalada galaayaan wal tababare markan kuwaran ba hubkaas far badan iyo ciidamadaasi far badan oo Soomaali lan tababaray may oo ashabaab oo dhowr boqol qofood ama dhowr kun qofood ilaa ay hata magaalooyinkii lan ka wareegsan yihiin tusaale ahaan Afgooy hata shalay dagaalka ku dhigay kuwar qabtay malee Afgooy magaalada Muqdisho baalay waaye dhowr jeer qabsadeen ashabaab hatana meel ku dheer ma degan ciidamadii AMISOM oo 22,000 askari oo taangiyidiyo iyo walaasho haysadan magaalooyinkii roogan xariyaasho ka jiraan ugu yaraan hata meegasan roogan 10 sano marka general Aboomaan la tahay arrimaha ciidamada Soomaaliya iyo adduunyada hooliye Soomaaliya ku weydan si aan aragay automatic on hanana ciidamada iyo shukriye sida markii lagu hadlayo sidiiba dowladda jirta dowladda ayaa lagu fadhiyay planka strategiyada dowladda ee hoggaamiya nabadgelyada iyo arday dalkaasi nabadgelyada dowladda lagu fadhiyay iyo strategiyadaas sheegan hajeed yaa ciidankan fuliyay markii fiid la hanana marka ciidanka ku qabadalo ciidanka Soomaaliya ciidanka ka awood badan Afrika yahay waabay burburi hubki meelay yaalay bastoolad ilaa tanki way badalantaan kalay shacabka Soomaaliyeed shacabka iska dhamaayeen qabiil qabiil aan iska dili walaay ku hay wada galantii oo kale business anagadi wal iska dhamaay meelahan li baahni dowladda Soomaaliya inay ciidan shot pistol li baahnaay waan wal ku talabi selin ku talabi markii dowladda jirtay ciidan aad jara ciidan meelo la ku barbaro mal aan baahan ciidanka Soomaaliya way leen baahanya gobol kasta in ciidan la ku qor lama ku nagatoy sida ku nagatoy ku nagatoy qoto la qaybi meel kasta la qor dadkaas ma min sheen iska baf qabiil ahaan hatta leen fiiri
marka way leeyihiin baahnya liska dara oo qabaailka iyo maskaxdada kubii oo arday horintii mataqaanaa unugiiba lang malang iska qabiil adin jayn oo liska qasan lamaxado taraakiib oo dhalinyaro la diyaariyay iyo liin baahnya meelala ka waleegaw maha dowlad haddii baciidan aan lahayn sukulaysa aan lahayn dowlad jarto maha dowladda haddii iyo lanka muwaadinka e iyo mada an ayiin midadbanka ciifadaana businessa ingadada korna qubsadaw dhibaatadii oo lata dowlad oo arday meele iyo roogdale canshuur naxda aan ku qaado korna oo arday banaanka dadka rooga al-shabaab iyo canshuurtada ku qaadan lohay dadka shacabka loogeen banaanka canshuurta iyo ku qaadan lohay mailin baahni ciidankan ilbis amison wal balanaa roogta amison wal maqobada korta maana qobada doonta hatana jareer wiishina maqobadaas marke nin askari oo kun iyo $200 qaadlaw inin shaqadaas ku dhamaato mafadaw marke haddii dhamaato kun iyo lamaadas boqol dhamaadaas then he will become thick up system wal all raw sidii hingidi hanga aan shaqeeyayaan malbee afgooya haddii la seeda xataa haddii qornyuuray la seeda dhulka la qobada walaha ku tabe dadkii laha ku tabay iyona haka nagadahay da weli li ka jaray hore u soco gadaal u soco waynin baahnya inay ciidanka la dhiso ciidanka markii la dhiso oo arday qabiil leen ka dhisnay soomaali ahaan leen dhiso kabacdi la suubiyo ciidan mobile ah oo dhagaagaw marba meelseedaw oo centralka dowladda u qooyaw oo meel kasta oo dadkun roogseedaw degan markii isu xuray iska toosi hatana dagaalo meeli kale iyo rooga un kaseedaw saasa laka saara korba jenerale jenerale jeneral atosh kulley saraakiishii saaxiibada haayeen hata taliyaha xooga dalka soomaaliya jeneral maxamed jeneral maxamed aadan iyo waa taliyihii hore qaybta lixdamaad ee soomaaliya saadan gorodaas iyo gorode laakiin wali waysanyiinha maamulkii dowladdii oo siyaasaddii qorshihii ciidanka ka howlgelin lahaayeen la waysanyiy ilaan ciidanka amar dowladeeda ka shaqeeya hoo dowladdii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii isgalsiyiin ciidanka ay ku amar qaaday horta ay amaray ciidanka soomaaliya maya taasba intii aad inin gudubna maxamed jeneraalka lanan oo aan siyaanaysan waaye yani markii senior le shaqada webakiin sheegay amaba garanta aan kahayna awoodda ciidanka iyo taladee linkula taladaan anaa ta wayba aaminsanaa jeneraalada la dhiibaw iyo walaal dhiibaw in linkula talana iyo aaminsanay markii haddii lankula talada muweerfad marka la nidaamka sawaay ciidanka sawaay muweelow laakiin malku la talan wal dhiibi la dhiibow la arige marka dowladood jaroba iyina oo hata habahi wasaaradda gaashaan dhiga iyo taliyaha xooga in lakula talado waayo walaagii bal lagu qobada o ciidan laakiin maxtooyada leh hawdii wareegtaha kubadta madaxweynaha lahaa saxiya dadka injiyano madaxweynaha lahaa ku saxiya habadta taliyaha xoog walba mqoqoro wasaaradda gaashaan dhiga walba nidaamka khaldo nidaamka way buu ahaa jeneralnimada la dhiibo ciidanka mayli ka dhiibe lanka markii jeneraal qaado foorsada meeli ruugto laka qaada laakiin man isku qaado jeneralnimada waa hay-ad waa darajo sarraysa waay waa darajo siyaasi a waay maaha keliya ciidan marka way liin baahanyaa inay careful lanka inay usiiyo dadan waraas wa qoray kor maa nagadaana ciidanka soomaaliya hoobe leen dhisna poliiska iyo militariga wada shaqeyn leen soo dhigo dalkun abajiin waxa uma nagadaw sareyka jare pick up system lay haadeen dad badan raallamo ku ah inay dowladdu xornagad okay taas su-aalasay anoo arrintaada sheegdaya iyo waa ku ere socda la socota nimanka al-shabaab la ero wali hayna ciyaal yaryar oo bistoolo kale dhuumada oo xaafado gegebada waayo hatana ma ah ciidan oo satoos dagaalama kor hooba ciidanka dowladdu weerar ka qaadaan al-shabaab la dhuumade tusaale ahaan dagaal iyo wax ka qaadeen leega wali ka furdeen hub eedan fara badan oo ciidamada burundi lahayaan dhowr boqol oo askariya ka dhimatay ceel cadde oo geedo ku tirsan weeraraha ka qaaday al-shabaab hub badan yay ka furatay hata wali aragahay tahay al-shabaab hubkiiyo ku hubaysanta iyo taangiyada iyo baabiyaalka yoobadidan in dhammaantisba calaamadii midowda afrika saaranta marka wal erag hore ciidamada midowda afrika soomaaliya rooga iyo al-shabaab xiriir oo dadbama ku dhexeeye al-shabaab dadban in lan hubayahay oo amison bala shaqeeyaha ta al-shabaab erag hore wa horta warka marki la erow ama waa lagu sheegow
ويبا فايلة ويبا جلية مكي حالة اللقيمة ويبا فايلة ومرور نبيه كي لكو قوي إن لكنا أنا أتمي أرقور لشقية أيام إما لشقية بكي ويلي مباهنة إن يحق تخوص لها واي وكم قبصلنا وكم قريب سيكي هلين إني لكو قادم لكن أتمي أرقور بكي أنا مؤشي ما أنا هو ما أنا ما يكي لا تلاكين ما نويت لكن ويب بات جرفتي إني أرتي دولة تسوق ما قاليا إيدن بدن لقد أن نت برزين بيوان قولي لي تكبه حتى إيدن كتلقر وأنوي أبنزلنا كتلقر أنا مكان لقراي ولا شيء حتى نشان طراي بركي إذا كان لا وقت تلك اللي كل ذوي لا حق بقى بتكلم هم الله هاي بتكلم هم الله هاي الله هاي تقوك الله جنرال الله يمكن يجي هنا شاد الله أسكت من هذا والله أشكر ترى رقابتي يقدر الصومالي وطنع كجرت أرنتي يا ذا جنرال مشار ملة لما مشار انقاذ عنه لما مش أي كور وسيب باب لن ودي كورس ده يعني يا برنامج قد كنا نروح مع هاي برنامج كان قابي دونا خبكم أو شباب ولد أو مركز هوار رايت مليو فقديان ملك باب أي كور إلا مال قرضه تولي مليو كلهم الله يعولوجي أمسهم ديار دي ولد ستر لايت كان الشكل يعني مركم الشباب صار لقيده مرك باب أي كور إذا ما أمسهم ما أودنا أني باب يعني الشباب أنا هالشيء كوش يعني وهاك بعي لانكات دي بزنس شميل بسوق هلاو مال هلاو اني اس كده مفضلات ولكن اوكي اوكي ايه ده ما سنت قبل قبل دي دي الشباب رد ماي يوم الشغله كنت ما راس اوكي استكسني اني طمات ما بفضايل تاس اسم الجورني قبل قبل دي حكضواني مضم هل سؤال ابارك ورسده وبعدنا قبل قبل يا قالوا دو انت مركم wali wadan ka Soomaaliya ku jira gaar ahaan koonfurta Soomaaliya abaar eed muhun adab laagi wala ku roori dadkii magaalooyinka galeen bay dhawiha galeen bulshada ha moodahayaan ee madaxdi wadankana ee doorashada ugu yaraan $200,000 iyo doorashada ka galay dadkina baaba ahay markum dhiniga abaaro seewal la qabado kor dadkaasina lagu gurmado kor walaay markan ku horay si wali ku qabada anna marka uu koray Ilaahay Caza wa Jalla intooga in Ilaahay irto khayr qabta oo furo Ilaahay isku abuu dadku doorashada ka tartama oo si abuuri baba tun jarto si abuuri wala wala uu jaraa ku si og si wal ku qabada kor Ilaahay ay toogan in Ilaahay awar tun kibi dadku oo isku dabarlaw oo ka mashquul doorashada in Ilaahay tusi dadka iyo madasho walkiin awar tahay oo in imtixaan dii riyeen la ka intaha badan in iyo ogaadaan oo mutusi wadeen ka booda fadhiisa bal wiin ma adduun ka dhan way ba Soomaali dibadda haysto waa abaara jirta dad dhamaado hay lanka NGO ga roog baasada meelada aan ka dib oo mutu hal shay la rusi aame kan dawladda siyaasadda ka jira oo mutu dibadda haysto shaqo ma kale laakiin si ismeeldi meel ka dib fadhiyada fadhi waa gheyru mas'uulnimada iyo waari aragnimo laanta iyo aqoon tirada sheenas lan bini aadan ee oo baahan oo dhimado hay in la baalmaro ilaa hadkiis ilaa qofka dadka adduunka ee ka bel Soomaali dibadda ka jirna balle lan ku hadalow malle wayne lu qadalo hay doorasho iyo madaxweyne iyo dibadda yani siyaasada lu qadalo halkum way hadii damir jira doorashada la rooji fadhi abaarta wala ku wada fadhi ka baad iyo doorashada ma tababar dhimado hay marka way laha sida dadka dibad joogta ee oo ummada Soomaaliyeed ee labo gobolku ku shaqeeyo oo sida dig jaraan baasan aluugiyan walaay oo qobada koraan oo qobada intii dadku wareersan walba madal doona ana saas ka talay fariin su'aalna ka dambeeyta
سؤالك دبيته أنا كبرت ذا هذا إيه دي ده محسن وقتك غير هذا نسيدي سؤالك دبيتي أوجب الجبدي يا كبرت ذا جنرال عطوش ويرك يات دينك ملتري دينك سياسة دبر بدنها في شقيتي حالته ودنك سومالي أرجعت جيك دورشة ده دريت إيه جانك اللي باهني شعبك سومالي هجان سعد دور ذا كرام اللي باهني ماين أنك باقاس جود أهم ومتى سومالي عالم كم مركز تيورون كودون زاي كوفير زاي. أرتى مرت أنكوريت الله سبحانه وتعالى وإلهي كتوجي ومتقول كتوجي إلى ياسين. أبي ألدم أجرد أو كان صبر كبير إلى يقول كتوجي. سكن لويلا سومالي مركز تيورون. أمريكا، أستراليا، أمريكا، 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 سوماليا، يونايتد نيشنز، ورأيك بحول أو سومالي مدى المدوين، هان جدها كجرة لكم هايسة سياسة هايسة، هان بلان كترو ولاديو دراجس يو براي كاركالي، أمريكا يو سومالي فيو تبين تمكي رياليتي لانا، ولي بانيا، لما سلين كوبا، إني إلهي لتلا سالم، وأنا لمدو حقنا قال الناس كسي لبكن قوم ويبوا لكن الضغط أو أبد بدحويني لكوالا لأهلاو لن أشكو هوري لن كاسم كسو فرما أرقو لكن قبيلة إسكيين أشكو أماني ولا أشكو كيما قبيلة أنا عن أماني عدا على الدرجة وقالت الناس كسي أو كوبي داتي سومالي حقها جيسكوي إني إيو ولا جرورة فتوك شاكو سكن لن كاست أو مدحويني ما لبكون أما لانكست أو رئيس البرلمان لانتون لانكست أو أمتون مسؤولتي وقالو أغا أغي مرهي إن إلهي عز وجل وطلع حساب تمتون أو مرهي وشتر فريدر هذه عبد الرمدي عبد الرشيد دمدي لانكست أو دردو أمام الله معامل سياد دمدي لانكست دمدي لكن مكي آخر السيادة بالمسلم أو أمن ولكي لا حساب تمتون لانكست أغا أغي تاس سكن سومالي بدبالي أمبانت وإمبانت أمتين ولين دانيا يوالين قبض ما أمت إني لك أنا إستلم مالك ويت تاسمع على شو رافوي ويعمل ذي محمد سياد بره كعام كي مركي جري محمد سياد بره الله الله يسوي ذاك ولا تدري مركي باي محمد سياد بره مركي دلك له كبر ياي أما دجالك لك هذا كرسي شيء له فراي أما أمت اللي عندنا ياي ويعبطي إني أمت اللي كلها إني كرسي ليل له فراي إني لنكست قبيل شيء يقص مجدا ذاتس خلط واي خلط خلط من صحاو سومالي هنجيس التوي وراء تمتقين وقمتو وديار نهد وين نقدر يتنديل المفلو دين المفلو إن شاكي وانا ويكل التالي إني مدوغان إيو مركين مدوغان إسكتوسان سومالي إيو توسي كوري توسي ويبوا دبو لبلينك قبل عندي مدر نقدر حتى لديتنا إن وصومالي هو قامي كروان بارك إيو إيش هو قاميان سين صومالي هو قامي فاقين زار سكالو تالي unity is very important unity هالمدووي هالمدووي شالك يبنسا اوكي شرافوي هالاستحيديوي زار سكالو تالي فاقين جنرال إيد يان ما حسنت إيد يكين كماحد ناقان هدوين عند بعد تي في قواتك الشعب كوفرقات بيت صوماليا ورئيسي قاس لير إيو ناي فرصد عاد النسيدي هذا أول بب مجال هذا ميربون إيوادنك أستراليا الروج إذا كنت لو أنا مركزنا قام فرنا كده لو جنرال ما سنت إذا ما سنت دين استنشوب يا سان أو اسم هذا سان تي في جين ويكون هذا سان ومتوم سريك بدو فتيني شبيه ده اسم جد جد هذا سان Okay, got it. Tell you, cut you. Salahagana. We'll be right back.
ay fiirsadayaal dhugaysadayaal meel kasta isin daafo caalamka ku rogdan ba suronka isin noola darartan maybuwa codka shacabka koonfur galbeed Soomaali t v xaruntiseeta magaalada Columbus ee gobolka aha ee dalka Maraykanka guud ahaan barnaamijyada shoo duwanaaya isin kula darartan t v ga codka shacabka koonfur galbeed Soomaaliya intaha ka gabagabayana barnaamijka uu ka may khasaaray islamarkaasna haska dabriday Bashiir Maxamed Cabdi anigoo sujeel ahmedna dhinaga wareysiyada siin qaaday barnaamijka mayba habeenta iyo diyaarinta ba qeyb weyn ku jeysiday farsamayaqaanka waana injineerka t v ga cabdisalaan maxamed shaaciye intuuna barnaamijkan lamid a reed mar kale hawadan ku kulmi doona dhammaantan oo isku duba maysiinka dhaafana cadaalad sinnaan nabadgeliyo iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.